xisle mucaaradka laba arimood baa weeg maanta madaxweynuhu waa bareeray doorashadaasina qabsoomayso inuu doorasho qaban inuu bareeray laba qodob baa u furan maamuska xayuubin way fududdahay 7-8 xubnood baa keeni kara xubno badan way ku leeyihin ay diyaariyaan xaqiiqatan dee ninku hadduu ku bareeray leen looma jiifsaday waa inaad qaniya qaniya kaa fujisa 7-8 xubnood inay impeachment maamuska xayuubin diyaariyaan iyo in dowlad caretaker oo doorasho gaarsiisa la sameeyo wax badan oo kale la sameyn karaa civil disciplines baa caalamka la sameeya rag badan baynu ognahay shahaatan joogay beri jakarta oo 30 sannadood askari ahaa oo xukumayay 3 xashuun baa lagu cunto karsaday oo lagu labada golo kale lahay 3 xashaa la fadhiyay oon laga bixin 30 sannadinks askari ahaa ee quwadda dhan haystay dalka afraad ee dalka ugu badanaa saas kaga degay jaararkiina waan garanay inkastoo dictator ahoo yidhaahda anugu ma garanaysa anugu baad xukumaya dee waxaan ugu filan jaarkiina mangisti xaguu maray siyaad bare xaguu tegay simbaabu kaas tegay markii dambena xaguu ku dambeeyey siyaad bare wax kastoo uu tigni ka lahaa iyo wax kastoo kaariya lahaa wax kastoo awood lahaa wuxuu ku dambeeyeyn nigeria inuu noqdo magaraasha maingili siyaase ku joogaan kaasina simbaabu joog maanta madaxweynaha jeclahay inuu sharaf iyo wanaag kaga tago si wacan uga tegi waayena had iyo goor waa dee sunnaha siyaasadda inka dictator noqdaa si wanaagsan uga tegi laa sharaf leh dee si xunuba kaga taga maanta waxaa kaloon arkayaa runtii salaadiintii somalilan odhan argisiis ugu tumi iyagana waxaan faraya insha allah halkan ka codsanaya inaanay gartooda noqontii caalaa garle iyo cadiid baa garleh caalina garle calidiidna garleh aanay noqon ee ay ninka qaldan sida ay runtii waan ku ammaanaya iyo suldaan xasan iyo ehel reerkiisaba iyo salaadiintii iyo halkaa kaadashayba in runtii loo sheegay ninka qaldan aanu kusoo caana maalay dee raggii maanta cabdiwaraab ugu dambeeyey baa noogu dambeeyey markii sanoo dhacday ka gurmada dee runtan isu sheegay ninkaas waad qaldantay kato way jirtay in badan ay nagu qasbeen dabinskeliyahay markii waqtigii xukuumaddan siilanyaha amin ahaa udub ahaa riyaal ahaa 6 qodob baa ka mid ahaa shirgudoon koos doortay oo aan wax la dooran baa jiray wakiilada qaada bay yidhahdaan ma garanaysaa dee iyagan maanta kursi hayna tanise waxay leedahay wargar bay leedahay waana doorasho waxa la isku haya doorashadii qabayay qabamaayo runtii dee runta lagala gar noqo cidda diidan ilaalin lahayd ee ahayd iyagu weliba inuu ma garanaysaa nabadgelyada iyo wanaagga dalka ilaaliyo iyo wixii dhibaato ka iman lahaydba runtii dee in runta la isu sheego lagu soo dhawaadaa wanaagsan taana waan ku talin lahaa maanta waddankeena meel wanaagsan u maraya in dadkeena ganacsatada iyo waxaas dee runtii inay dadku wacyi gashanaadaan maanta hadda inaga hoosto runtii waa dhibaatadeeday leedahay waan warwaraya aniga laftayga warwar ku seexanaya isla waratan xaggaad maanta tegi karaysa caruurbaadiyo caruurtaadii dadkaagiiyo kuu jooga haddii inay cigaalba wax odhan jiray waa nabadgelyadeenu dhan waxay ku xidhan tahay inay yaroo crash gofsita qorisita xaqiiqatan waa sidaas wey hadii yaroo fracile oho aan magaras ictiraaf lahayn baynu nahay in runtii caqligu shaqeeya wanaagsan.